magacaygu waa cabdis gulle waxaanu ku noolahay magaalada godayar ka tirsan degmada sheekh gobolka saaxil waxaan haystaa walaalayaal inan yaroo sagaal jir oo indhala waxa cuud wixii ay haysteen marka hore waxaanu ahayn reer miyi xoolihi way ka dhammaadeen iminka waxaanu ku noolahay tuulada buulkan baan ku hayaa waxaanu yar gargaraacaa beeraha iyo waxaasoonu yar qodqodaa waxaan doonayaa oo aan ku codsanayaa meer kastay joogaan gudayo dabadba ummadda muuse cabdalle inaynan taayar wax igula soo taraan dhakhtarkii gudaha waan kula daalay 4-5 goor baan geeyey wax alla waxay ka qabteen ma jirto waxaan doonayaa in dhul kale layga caawiyo oo deesi aan mar kale kaga quuso ama lababa ugu quuso dabadaha oo ayaan kula tala jiraa dee waxaan doonayaa walaalayaal inaynan taa wax laygala qabto meel kastay joogto ummadda muuse cabdalle gudayo dabadba iyo dadka kale islaamka meel kastay joogaanba waxaan ka codsanaya inaynan taa iga soo caawiyaan waa indhaladay waa 10 jir lambarkaygu waa 4381696 marka walaalayaal sidaa waxaan doonayaa in layla soo xiriiro oo inan taa wax laygala qabto.